بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسان غيارتين أحمل كستوا جوكتان كسو دوا دا برامج كمها عصوب وهذا هانو كريا دوغا براتين بارتين قضو بوحي سبدان يالا بنين كسو قد بنا أرورتان برامج كوحاد كو داوان دون تان قضو بادو فربادان ورركي وقود دن بيه دوني دا كوبا دا عاكتا كلن كي حالي تولا العياري وليبا كلا مدا عاوال العياري كوب كي ويفا چمبيونس ليغا oo mar kale noo soo noqon doona Inter Milan iyo Real Madrid iyo Liverpool Atlanta iyo Liverpool kulamo aad u xiiso badan oo caawa la daawan doono kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan duuna xisna qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub waxaan ka codsanaynaa si shar gareysid sababo ku aadan YouTube-ka qaybta notification ka oo aan gaarin isla markaana gambaleelka dadku idil kuma caawinayo system-ka inuu wada gaarsiiyo sadaradeed adigu naga caawinaa u sii share gareysid daawada mashaakilkaasina waxa naga caawinaa sidoo kale like inaad saartid aad baan kaga mahadcelinaynaa daawada nadiga kubada cagta Fulham iyo waliba West Brom Albion ayaa ciyaaray oo laba gool iyo waxba Fulham baa ku adkaatay nadiga kubada cagta ee Leedsna farba laga kiciyo Leicester City ayaa ku faryareystay isla markaana Jamie Vardy isagu goolkiisa waa ka dhalinaya waana ku caawinayo Harvey Barnes iyo Yuri Tielemans iyo waliba ninka Jamie Vardy iyo Tielemans oo isagu ku naqsaday ayaa 4 gool ka dhaliyo iyaguna xidiga Dallas ba gool u dhaliyay tababarihii Leeds Unitedna Marcelo Bielsa sidaas baa loo xaqay oo waxa laga kiciyay 4 gool Leicester City jadwalka kala horeynta meel wanaagsan bayba ka imaanaysaayo maxaa yeelay kaalinta iyadu yimaadeen waxay tahay kaalinta labaad iyaga Liverpool ku xiga waliba farqigu waa hal dhibcood isla markaana toddoba kulan hadii la ciyaaro waxa lagu leeyahay Big Six horyaalka waxa hoggaaminaya ka waran Liverpool baa kaga jirta inta kale ee Tottenham mooyaan kuwa kale xitaa saddexad kuma soo jiraan wala afraad baa leeyahay fiiri Leicester baa labaad Tottenham baa saddexaad afraad waa Everton Southampton waa shanaad Wolves baa lixaad markaas baa Big Six arkaysa lagu leeyahay Chelsea waa duu arkaysa sideedaad waa Everton la sagaaladna waa markaas kooxda Arsenal Man City iyo Arsenal ayaa markaas sareysa waa lagu leeyahay ka warane Arteta walle waa kaayo kooxdu waxbu ka dhigay Manchester meelaha ka raadraadi 15aad bay ku jirtaa iyadu halkaa bay fadhiyaano wararkii ugu dambeeyay hadii aanu igno Ryan Giggs ayaa xabsi la dhigay ayaa leeyahay kadib markii gabadha Katie la yiraahdo Gravel ayuu isagu garaacay haliga kubada cagta ee wadankaasi Wales ay isagu toobaraa xulkaasi ah iyo nadiga kubada cagta Manchester United ninka u soo ciyaari jiray waxa lagu eedeeyay in waxyeelo u gaartay gabadha saaxiibta la ah ee Katie Gravel gabadhaasi boolisku waxay sheegeen gurigaas in looga wacay markaan looga yeeray toobaraa xulka qaranka wadankaasi Wales ayaa la sheegaya marka in guriga buuq uu ka jiray markaana sabab u ahaa isagu haliga ninka 46 jirka ayaa su'aalo la weydiiyay markaana waxa loo haystaa dhaawac uu gaarsiiyay gabadhano afayaanu hadlay boolis isku waxa uu sheegay in guriga looga yeeray isla markaana buuq farabadan guriga uu ka jiray gabar sodomeeya ayaa la sheegay marka dhaawac marka in la gaarsiyo sidoo kale waxa la sheegayaa in faafayn dheeraad aan laga bixin laakiin ninkan waa la xiray kadibna waxa la leeyahay damaanad baa lagu sii daayo inkastoo ninkan wax badan laga la soconayo marka ninkii ahaa Ryan Giggs waa la xiray baa leeyahay waan la soo daayo gabar nin dhalay oo soo koray oo wax baray baa lagu leeyahay nin baa garaacay sidee u garaacaysaa adiga sidee u garaacaysaa marka ninkii waa la xirayo baa ogeeyay cabadii hore walaalkii buu ka dafay midan garaacid buu ugu dareeyay marka isagana meel baa la saaray baa leeyahay gudoomiyaha ku meel gaarka ee kooxda Barcelona Carlos Tevez waxa uu isagu ku dhawaaqay waqtiga Barcelona doorashadeeda la qaban doono shabakada Sport ee waddankaas Spain waxay tilmaamaysaa doorashooyinka Barcelona in la qaban doono waqtiyada soo aadan gaar ahaan 9 ciisho ee soo aadano ugu badnaan 4 ilaa 9 ciisho ayay u dhaxeyn doonta marka la eego taariikhda uu iscajilay Bartomeu waana waxa markaas la dhigayo waliba xitaa wuxuu sheegay gudoomiyaha ku meel gaarka in doorashooyinka Christmaska ka hor markaas la qaban doono macnaha sanadka inta uu san dhamaanin ayaa markaas la qaban doona baa leeyahay kooxda kubada cagta Barcelona waxay yeelan doonta madaxweyne baa leeyahay ninka wuxuu isagu sheegay ilaa hadda inaysan kala hadal xukuumadda Catalonia laakiin ay kala fariisan doonaan markaana wax badan ay kala hadli doonaan dhamaadka sanadka iyo waqtiga Christmaska ay u yaqaanan ayaa la qaban doona doorashooyinka gudoomiyaha kooxda kubada cagta ee Barcelona
ninkii David Alaba ahaa waa ka farxinaya Liverpool oo Brighton ba lagu xamanayay. Ninkan heshiiskiisa 2020 waa ku dhanyahay halka uu ku eegay. Ninkan isaga iyo Bayern dhibaatooyada u dhaxaysa banaanka buu soo dhigay sabab ku aadan wakiilkiisa waa dhawaan isagu wuxuu sheegay in wiilkan uu doonayo lacag kale. Shabakada gool waxay tilmaamaysaa in adiga kubada cagta ay Bayern xidiga u ciyaara isagu banaanka uu soo dhigay arin siraha oo isaga iyo naadiga dhaxmaray. Wuxuu isagu sheegay markii la doonayay heshiiskiisa in lagu daro hadalkan uu socday in taleefan uu ka helay naadiga isla markaana bal ka waran buu yiri hadii ay isoo bandhigeen heshiis is dhaafsi isla markaana aniga la doonayay xidi kale qayb in lagaga dhigo isla markaana heshiiskaasi aniga la igu sameeyo ay doonayaan buu leeyahay heshiis aniga isugu dhaafsanayaan xidi kale lagu keenayo kaliya waxaan doonayaa ixtiraam buu yiri waxa aan raadinayay kaliya waxay ahaayeen in la ixtiraamo laakiin wada hadalka cusboonaysiintiisu waqtigu ma dhawayn buu yiri xitaa marka la eego corona ma ahayn mid ku faafay dunida buu yiri oo taa ayaa sabab u ah dil leelaha sidaas daraadeed anigu marna uma fakarayo buu yiri waxyaabo kale laakiin kadib markii aan daawaday buu yiri dunida wararkii ugu dambeeyay aan ka daawaday ayaa sabab ay waahid ba markaas inaan hadlo buu yiri marka naadiga kubada cagta Liverpool ayaa doonaysa Juventus iyo Real Madrid iyo Barcelona xitaa marka shabakada marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona wiilkan inaysan u qaadan kareynin sababo ku aadan mushaaraadka waalida ee uu doonayo wakiilkiisa 12 million iyaga la doonayaa baa leeyahay marka waxa leedahay way dhici kareysaa dhankaasi in mushkilad ay ku noqoto kooxdu oo ay qaadan waayaan xidiga ninkii barashmay kala aha haligii hore kooxda kubada cagta Manchester United weerar buu ku qaadayaa xidigaha Manchester United ruuxu leeyahay shan hoggaamiye bay leedahay kooxdu kulankii Manchester United mid kooxda dhiirigeliyay isla markaana jawiga kooxda bedela waa la waayay barashmay kala wuxuu ka mid ahaa ragii ugu ficnaa kooxda kubada cagta Sheikh Umar Soomara bal gool haya ajibo ninka 99kii ayuu kula guuleystay koobab marka ajib ah oo taariikhda galay ninka wuxuu isagu sheegay Bruno Fernandes David De Gea Harry Maguire iyo Rashford lagu daray Victor Lindelof intuba inay yihiin hoggaamiyasha kooxda midna uusan markaas dadaal ku bixin sidii kooxdu u dhiirigelin lahayo Bruno ayuu tusaale u soo qaatay Harry Maguire uu soo qaatay wala David De Gea xitaa markaas xidiga Lindelof wuxuu yiri say ku dhigi kartaa kooxda kubada cagta Manchester United hoggaamiye ma laha warfiir Rashford buu yiri akadeemiyadu ka soo baxay laacib daayir war challenge iyo dagaal buu la galay cagta u saaray buu yiri ninkii Boris Johnson ahaa war aqliga ma galay buu yiri marka ninka 1 million oo markaas xiso ururiyay macquul maaha buu yiri maciyaar ma maamuli karmay leedeen buu yiri macquul maaha maamuli kara buu yiri war 1 million oo saxiix buu dadka ka soo qoray buu yiri markaas oo Boris Johnson uu isagu kula dagaalamaya ani waxaan leeyahay buu yiri marka United way leedahay hoggaamiyaan laakiin waxba ma qabanayaan buu yiri weerar buu ku qaaday marka ninka Manchester United buu hore uga tirsanaan jiray geesta kale waxa laga baqayaa kulamada horyaalka Premier League ee toddobaadyada markaas soo aadan in dib loo dhigo amaba ugu yaraan in markaasi saameyn ay ku yeeshaan kulamada kale tartanka FA Cup-ka dawladda Ingiriiska waxay shaacisay Khamiista in laga bilaabo in wadanka uu galayo xayiraad isla markaana muddo bil ah aan la dhaqaaqi doono xanuunka corona ayaa ku sii faafay baa leeyahay meelo badan oo Yurub iyo Ingiriiskuna uu ka mid yahay si xooli ah ayuu ugu faafayaa wali xitaa mar kale ayaa dhibaato soo noqonaysa Premier League ayaa leeyahay saameyn adag baa markaas iyo ku yeelan doontaayo sabtida iyo waliba xadda kale waa la ciyaari doonaayo Man City iyo Liverpool oo kale ayaa kamid ah kulamadaasi laakiin Boris Johnson wuxuu isagu sheegay in dalkaasi isagu uu yahay mid galayo karantiil isla markaana dadku idil bando ayaa lagu soo rogayaayo cid kastaba gurigeeda ay ku sugnaan doonta marka Premier League iyo EFL iyo National League iyo kulamada ayaa la ciyaari doona laakiin FA Cup-ka lama ciyaari doono baa leeyahay saas Daily Mail ayaa ku warantay xirirka FA-da marka waxay qorsheynayaan kulamada FA Cup-ka in marka la soo hormariyo oo bisha gudaheeda laga dhigo waan arki doonaa marka waqtiga loo yeelayo masabtida maaxada dambe sidaasa la soo waafajinayaa baa leeyahay waliba xitaa naadiyada hoose waxay doonayaan iyaguna in marka loo dawaanad qaado qaabkay ku ciyaarayaan kulamadoodu waxyaabo badan waa doonayaan waan arki doonaa marka naadiga Sayidatul Ajuz ayaa dhaawac waxa kaga maqan xidiga Matias De Ligt oo kamida xidigahaas weyn looga garanayo dunida kubada cagta Alexander iyo waliba kale xitaa kooxdu way ka dhaawacnaayeen hadaba xidigan ayaa qalin lagu sameeyay baa leeyahay muddo dheerna uu isagu ka maqnaa kooxdu wuxuu ku soo noqon doonaa marka laga soo laabto kulamada xulalka kulamada xulalka ayaa la geli doonaa dhawaan marka kulamada xulalka la soo ciyaaro kadib ayaana la leeyahay wiilka uu ku soo noqon doonaayo marka waa la leeyahay 9ka bisha November waxa bilaaban doona kulamada xulalka Rakitic wuxuu u jawaabayaa ninkii ahaa Citizen isla markaana Citizen ayaa ka caraysiiyo ninkii Messi isla markaana uu soo bandhigay hadalkii uu ku yiri markaas uu yiri adiga hadaadan aniga warkiga maqleen ama aadan jecleysan waxaan ku leeyahay albaabku waa furan yahay haye
furlogta ninkii Messi aba leeri laakiin ragatiij ba u soo jawaabayo wuxuu yiri laacibinta markaas waa weyn heerarkoodu waa kala duwan yahay wiiri isla markaana midba heer baa loola tacaamulayo sida awoodooda iyo waliba saameynta kooxda ay ku leeyeen ayaan lagu qiimeeyaa wiiri mar walba Messi wuxuu ahaa mid markaas si wanaagsan u soo la tacaamuli jirnaa wiiri isla markaana isagu Messi wuxuu yahay mid si gaar ah u mudan yahay in loola tacaamulo wiiri sida daraadeed tan iyo 2014kii intay kooxdan ku biiray waxay ahayd mid markaas saameynteeda lahayd tacaamul wanaagsan uga dhaxay buu leeyahay marka ninkii Setien buu leeyahay ninkii qowsarkiyo wuxuu leeyahay saas ma ahayn inaad ula tacaamusho ninkii ninka isaga ba sheegayo la odeyda ayaan iska dhax jooga buu yiri hadda waa yiraabeen hore la odeyda baan la joogaa buu yiri Ryan Giggs ayaa leeyahay isagu waa la xiray kadib markii gabadha saxiibta la uu isagu garaacayo waliba qasrigiisa jooga 1.7 milyan oo ganiga sterlinka ayaa laga soo kaxiyo booliska ayaa hadda gacanta ku haya ninkii Diego Armando Maradona ha isaguna isbitaal baa loo carabay leeyahay kadib markii xanuun uu isagu dareemay maalmo ka hor markii uu dabaal degay sanadkiisii 60aad oo 60 sano ayuu galay Zinedine Zidane wuxuu isagu sheegay kulan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Inter Milan hadii laga badiyo xitaa inuusan ka fakareyn kursigiisa iyo mustaqbalkiisa laakiin waxa diirada uu saaray tahay natiijada kulanka iyo waliba aniga kulankan ka fakaraya muuyi hadii laga badiyo iyo malaga qaadaya kursigay mabaxaysa iyo waxa aniga ka fakaray buu leeyahay Barcelona waxay u diyaar garoobaysaa 7 milyan ee ku dhameeyso heshiiska Eric Garcia isla markaana wiilkan kooxda kubadda cagta Man City ay ka soo qaataan baa leeyahay dadaal ayayna ku bixinaysa sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen geesta kale Barcelona waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato badalkii Luis Alberto Suarez gacanta ay ku soo dhigeen baa leeyahay wiilkan Benfica buu isagu markaa ka tirsan yahay waxa la yiraahdaa ah wiilkan Darwin Nunes ayaa la yiraahdaa waa wiil u dhashay Uruguay 22 milyan ayay ku soo qaadan kartaa kooxdu Suarez badalkiisa ayaana loo arkaa baa leeyahay Manchester United waxay soo diiday ninkii Hakan Oglu ahaa ee kooxda kubadda cagta Milan isagu ka tirsanaa waxa la leeyahay wakiilkiisa ayaa la xiriiray Manchester United laakiin waxay u sheegeen inay ku faraxsan xidiga hadda haystaan waxa la lahaa koobka qaramada qaarada Yurub soo 12 dowladood laguma qaban lahayn xilereedka soo aadan waxba laga bedelay baa leeyahay Ruushka baa lagu qaban doonaa 12 dowladood baana markaas la tilmaamayeen lagu qaban doono magaalo la lahaa markaas waa loo wareejinay kulamada qaar laakiin hadda ma jirto waxaasoo hadda xaaladda sidaan haday tahay koronana uu jiro lama wareegi kara baa la yiri marka halka wuxuu noqonayaa Ruushka ayaa lagu qaban doonaa isla markaana Lobrizian ayaa warkaasi tilmaamayso Faransiiska laga leeyahay ninkii Bojotinaha waryaab le buu keenay isla markaana wax badan buu ka hadlay ninkano nadii kubadda cagta ee Tottenham waqtigiisa iyo waliba sida ugu faraxsan yahay Mourinho isagu kursigan u hayo iyo kooxda markaa inuu jacayl u hayo isla markaana bedelkiisi ay ahayd mid xaq u timido isla markaana in la bedelo waxay ahayd buu yiri wada saxa isla markaana bedelidiisu waxay ahayd buu yiri mid saxa oo loo baahnaa geesta kale ninkan wuxuu isagu ka hadlay xidiga Dele Alli isla markaana wuxuu la barbardhigay ninka cajiibka Ronaldinho iyo waliba ninka kale Diego Armando Maradona wuxuu isagu sheegay Ronaldinho inuu kula soo ciyaaray kooxda PSG sidoo kale Maradona dunida laga garanayo laakiin wuxuu yiri Dele Alli markii uu imanayo kooxda MK Dons koox la yiraahdo Kimido wuxuu sameeyay mucjiso buu yiri shakhsiyadda ay leeyihiin Ronaldinho iyo waliba Maradona waxa la dhiga Dele Alli buu leeyahay waa muhiimad cajiib ah buu yiri oo u baahan si gaar ah in loola tacaamulo Fidal ayaa u hanjabaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan nacayb buu hayaa kooxdano Bayern buu ka tirsanan jiray jugta baa lagu hayn jiray waqtigiisii markaas nadii kubadda cagta ee Barcelona jimnasigu isku ma soo aadino laakiin klasiko waa ka guuleystay iyaguna waa la garaacay tartanka kooxda kubadda cagta Madrid oo arin qurux badan buu yiri laba sano qurux badan ba Barcelona ku soo qaatay buu yiri laakiin Britole ha uu la jeedo maanta kulanka dhici doona waxaan u dabaaldegayaa buu yiri sida jamaahiirta kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u dabaaldegi lahaayeen buu yiri kulankan waa doonayaa inaan dabaaldego buu yiri isla markaana gol bay aan ka dhaliyo buu leeyahay ciyaarta wuxuu isagu sheegay inay tahay mid go'aamin isla markaana aad ugu faraxsan yahay waxaan u wajihi doonaa buu yiri sida anigoo ah laacib ka tirsan Barcelona ninku waa kaayo aad buu ugu hanjabaya nadii kubadda cagta Madrid iyo caawa wajihi doonta kooxda Inter Milan kulan aan saaraneyn aad fantastic waa labada kooxoodba waan arki doonaa waxay la yimaadaan Conte ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay wuxuu sheegay kulanka muhiim inuu yahay laakiin wuxuu isagu sheegay El Brixio qurux badnaa oo u dhowaa kooxda kubadda cagta Madrid inay jireen waxa jiray buu yiri El Brixio aad aan ugu dhowaa kooxda kubadda cagta ee Madrid inaan markaas si qabto tobaro u noqdo way dhacday buu yiri marka waqtiyo aan ku dhawaa kooxda Madrid oo aan tababar u noqon lahaa laakiin hadda Inter baan ka tirsanaa mashruuciiguna aad baan ugu faraxsanahay buu isagu yiri wax badan buuna ka sheekeyo Conte sidoo kale wuxuu sheegay ninka Zinedine Zidane wuxuu yiri ninka shakhsiyadiisu waa cajiib Zizou wuxuu yiri waa mid ka soocan kuwa kale buu yiri uma baahna wax badan in laga hadlo buu yiri inuu tababar noqonayo waqtigii markaa Juventus aan joogay buu ugu yimid buu yiri Talyaaniga Torino baan ku kulanay waa wada casheena buu yiri isla markaana markii waxyaabo badan iyo su'aalo badan uu weydiiyay buu yiri
ayaan gartay halka uu isagu aadayo oo uu doonayo markani ka ajeeb way bulayay kulamada caawa aad bay markaasi fantastic u yihiin wax badan baa la doonaya caawa markaasi in laga daawado Lokomotiv Moscow iyo Athletic Madrid 8:15 naadiga Salzburg iyo Bayern Munich iyaguna waa 12 ka habeenimo Shakhtar Donetsk iyo Borussia Mönchengladbach waa 8:15 Real Madrid iyo Inter Milan isla waqtiga ay kulanka baa la wada daawan doonaayo naadiga FC Porto iyo Marseille waa 12 ka habeenimo Man City iyo Olympiacosna waa kulan marka aan sahlanayn isaguna 12 ka habeenimo naadiga Atlanta iyo waliba Liverpool iyo Midland iyo waliba Ajax 12 ka habeenimo ay soo gal doonaan dhamaan laakiin kulamada ma saarnaan doono Madrid oo kala kulankeeda wax ka maqnaan doona xidiga dhowra sidoo kale Inter Milan xidiga kale ayaa ka maqnaan doona waxa kamid ah Lukaku oo la sheegay isagoo dhaawac dhan ka muruqay isaguna qabo sidoo kale ninkan ajeeb uu ahaayo muhiim buu ahaa geesta kale Sanchez ayaa ku soo bilaaban kara waa leeyahay kulankan bedelka ninka Lukaku isoo kooxdu u bedeli doona imma nadiga Madrid Nacho Carvajal iyo waliba xidiga Odegaard ayaa leeyahay dhaawac ay ku sii kariyaan ninka marka Hazard ayaa ka hortagi doona tobriisi kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu ahaa ugu hoos ciyaaray ninka Antonio Conte caawa isaguna waa Madridista ninka kalena waa Inter Milan oo Interista imma nadiga kubadda cagta Man City dalab kale ayay ka gudbin doontaa ba leeyahay Messi marka la gaaro bisha January ha dalab bay ka gudbin doontaa Messi marka la gaaro bisha January maamul la bedelayo ma yeleysa ba leeyahay City waa ku adkeysanaysa saas bay ku warramaysaa shabakada Telegraph ee wadankaas Ingiriiska laga leeyahay waxa leedahay mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Man City wali way ku adkeysanayaan sidii ay u qaadan lahaayeen xidiga Lionel Messi ha waqtiga jira marka Messi waa baxaya waa foolanaysa City waa dhalaysaayo wax badan baa la tilmaamayay ugu dambeyn hadda waxa la leeyahay Janaay marka la gaaro hadiiba Man City iyadu laga doonay Eric Garcia iyaguna Messi bay doonayaan oo ay rabaan inay soo qaataan saas bay ku warramaysaa shabakada Telegraph ee wadankaasi England agaasimaha ciyaaraha kooxda Salzburg ayaa wax laga weydiiyay wiilkii uu ciyaari jiray ee Haaland iyo waliba kooxda uu saadaalinayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadii noqon kartiyo koox kale ninkan festival buu isagu ku ciyaarayo gool far badan buu isagu sii maraya 72 kulan baa leeyahay 24 buu sii dhaafaya ninka waa ajeebo waa mucjiso kuwana gool Azerbaijan baan ka ciyaarsineyna marka nadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa leeyahay waa ajeeb wiilka hadii isagu ciyaara laakiin su'aal baa la weydiiyay ninkaaga simeeda yaad u saadaalinaysaa baa la yiri kooxde Liverpool maad u saadaalinaysaa ama koox kale maya halka buu aadaya already ayuu aadayaa buu leeyahay agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Salzburg kooxdii uu isagu ciyaari jiray Christoph Sidas buu leeyahay marka in macluumaad ay ka tahay in markaas iyadu saadaalinay ka tahay lama garan karo waqtiga ii waayuhu baan u sheegi doonaa Madrid si bilaash ah u doonaysa baa leeyahay xidiga David Alaba oo ay ku qaadan kareysa isla markaana waa ka wiilku Saad buu sheegay isagoo wayiisa marka heshiiskiisa hadii uu soo dhamaado inuu ka bixi karo maadaama heshiiska burbur uu ku sii dhow yahay madaxweynaha ku meel gaarka Barcelona waa u sheegay wuxuu yiri hadii Barcelona xidig ay rabto marka ugu horeys anagu waa inaan xidig iska iibinaa buu yiri si markaan loo ogolaado maxay ilaa maanta hadii Barcelona xidig ay rabto iyadoo ay doonayso inay soo gadato ma laga yeelayo ilaa xidig ay iibiso safkeeda ma ka dirto muyaane ama Coutinho ama Dembele ama xidigahaasi ayaa leeyahay marka waa ka dariiq Lambati waxa doonaysa Atletico Madrid Bayern Munich iyo Sevilla gudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga intee tan gudaha barnaamijka madlamada sala